السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونقصن دا ديال كسو دو وادا تبينتين برامش كالصومالية السياسة دا هاقا ميديا يدكال السعوطان قوضة بادو قوة وين اي عاوة كان ينكو قسو قد بين دو نوع يا وحا دا عبسي حوغن او كجر تم مقالا دا مقدشو يح اللبانة كترسن بار لبانك او لقارجيو داني او عنقبتين كسو روغي احمد كراش او ام غدا انقلاب او كو قبصة داي مامول villa soomaaliya xubno saameyn ku leh oo dagaal ku qaaday qaar ka mida warbaahinta soomaaliyeed oo wax ka qoray madaxweyne farmaajo iyo rajadiisa siyaasadda wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiira doorashooyinka guddoonka iyo sida loogu diyaargaroobayo cabdicasiis lafta gareen oo caqabad xooggan wajahaya ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka ruushka faladimir putinna waxaa guulo uu ka sheegtay dagaalada ciidamadiisa ay ka wadaan gudaha dalka yukrein haddii ay tahay markii ugu horeysa oo chanalkiinaad soo booqatay nagu soo biir sabskribe dhe gambaleelka fro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaaad inagu reebto hanaga ilaabin horraan haddi aad nala joogto waad ku mahadsantahale joogitaankaaga like dhe muuqaalka grubyada whatsappk iyo facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa waa habeenimo ay sii baxayso khamiis jimca ayaa soo gelaysa taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay koob iyo labaatanka bisha abriil sanadka labada kun iyo labaiyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena cabsi xoogan ayaa ka jirta magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka loo qorsheeyey in la kaarijiyo inta lagu guda jiro howlaha muhiimka ah ee doorashooyinka guddoonka iyo mid madaxweynaha oo xasaasi ah xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan beenabeene oo maanta doornimadii bartiisa facebookga qoraal kooban ku daabacay ayaa soo jeediyey in kulamada baarlamaanka loo wareejiyo xerada xalanaysa oba la xiriira amni darro ka jirta villa hargeysa xarunta golaha shacabka oo kulankii baarlamaanka ee ugu dambeeyey tiro hoobiyaal ah lagu garaacay xildhibaan beenabeene ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi waxaan soo jeedinayaa inta guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda laga dooraneyo in kulamada baarlabaanka lagu qabto xerada afisyoni ee gudaha xalane badbaadada xildhibaanada ayaa ku jirta doorashadani si habsami leh ayay u dhacaysaa mas-uuliyadda dowladnimada soomaaliyana idim alle hogaamiye suuban oo mas-uul iyo garasho hogaamineed leh ayaan rabbi ka baryeynaa in xildhibaanada uu ku ilhaaneeyo inay doortaan u yiri rabbi talo ku firan sidan oo kale waxaa dhowaan u soo jeediyey in doorashada guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha lagu qabto xerada xalane xildhibaan cabdiraxmaan cabdshakuur warsame iyo kaali shire waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaanada qaar loo dhigay dabin la doonayo in lagu kaarijiyo isla markaana fahad iyo farmaajo ayaa laga cabsi qabaa in ay wadaan dhaqdhaqaaqan qalqalka lagu gelinayo amniga xildhibaanada labada aqal oo inta badan aan farmaajo taabacsaneen saciid dani ayaa qaaday tallaabo uu ku cunaqabateeyey axmed karash oo waxuu eg afgambi ka sameeyey maamulkiisa kulan maanta ka dhacay magaalada garawe ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi karash balse xalay is-caleema saaray oo xilka inuu la wareegay shaaciyey kulanka maanta waxaa xaadiray wasiiro aad ugu dhowaa saciid cabdulaahi dani kana qayb noqon safarka uu ku joogo muqdisho waxaan maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo aan uga hadalnay amniga guud xaaladda dekeda boosaaso dhismaha golayaasha deegaanka iyo degmooyinka ufeyn qardho ayl iyo qodobo kale bogga madaxtooyada puntland ee facebookga ayaan lasoo gelin kulanka maanta ka dhacay iyadoo lasoo sheegayo in dani uu amray arrintaasi in aan lasoo gelin karin beejka u gaarka ah madaxtooyada daqiiqado kadib ayaa lasoo dhigay qoraal kooban bogga puntland state house balse lagu sheegay darajada axmed karaash madaxweyne ku-xigeenka in weli uu yahay oo aan loo aqoonsan madaxweynaha puntland tani waxa ay ka dhigan tahay in uu doonayo in cunqabateen uu ku soo rogo madaxweyne ku-xigeenkiisa in muddo ah ay soo wada shaqaynayeen سعيد داني اياري لو عدصدي ان او كوري جو حل كم مدحوينها سي احمد كراش لكن داد بادن او رير بدلان او حي قبان ان سي سلو او قادي دستور كا ما مولك بدلان ان او ديگا يو ان قولا او كليا مدح اي كانو دل او ما مولكا اسلامر دل كا نظام كا فدرال كا او وها تن كودي سن يحي بدلان اي سن شاقا كل هين لغا عبسي قبا حاسن شرا ابقال in laga dhigo siyahayaha madaxweynaha inta dani uu ku soo guulaysanayo doorashada ama inta uu ku guuldaraysanayo cabdulaahi yuusuf axmed ayaa isago oo yu. Eحمd, isa ah madaxweynaha puntland wuxuu aaday doorashada maamulka sare ee dalka kursiga ugu sareeyo ayuu ku guulaystay kadib ayuu xilkaas iska casilay maamulka puntland waxaa la sheegayaa in marka la eego dastuurkooda uusan waxba ka qabin qofka isagoo ah madaxweynaha maamulkaas in xil kale oo sare oo federaal ah uu raadsado haddaba waxaa muuqanaysaa in saciid cabdulaahi dani uu qorsheynayo sidii uu culayskan isaga yareyn lahaa islamarkaana uu qaadi karo tallaabo kasta oo uu ku muujinayo in awoodiisa uu hoos u dhigay axmed cilmi karaash mas-uuliyiin ka tirsan villas soomaalia ayaa dagaal culus galay saacadihii lasoo dhaafay kaa o ay la galeen warbaahin soomaaliyeed oo wax ka qortay rajada farmaajo dagaal dhinaca afka ah ayay barta tawiirarka isku dhaafsadeen qorayaasha garowe online iyo saraakiil sarsare oo madaxtooyada soomaaliya ka tirsan kaasi oo ku saabsanaa go-aanka madaxweyne ku-xigeenka puntland uu kula wareegay talada maamulka garowe online ayaa ku eedeysay villas soomaaliya ee xildhibaanada ka agdhow in ay u dabaaldegeen go'aanka axmed karash halka saraakiisha madaxtooyada weerar afka ay ku qaadeen garowe online oo ay sheegeen in ay been abuur faafinayaan waxaa la sheegay in madaxtooyada soomaaliya ay dabka kusii shidayso khilaafka dana iyo karash ka dhex jira iyadoo la rumaysan yahay go'aanka xalay uu qaatay karash inuu ahaa mid si buuxda uu ula wareegay talada maamulka puntland taasi oo aan la ogaan karin sida rasmiga ah ee loo aqoonsan karo dad badan ayaa qaba in saciid cabdulaahi dani ay tahay in uu arintan ka dhigo gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa oo uu si hoose u dhaqo laakiin waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in haddii xaalka sidan uu sii ahaado in wax badan oo rajo ah oo ay qabeen dadka reer puntland ay quus ku sii dhowaanayaan gudoonka baarlabaanka doorashadiisa ayaa waxaa qabanqaabada si weyn looga dareemaya gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyadoo caqabad cusub uu wajahayo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen xildhibaan aadan soronsor ayaa shalay qaatay shahaadada diiwaangelin ee musharaxnimada guddoomiyaha golaha shacabka kadib markii uu ku gacanseeray qorshaha madaxweynaha koonfur galbeed ee doorashada guddoonka laftegareen oo soo xulay dhammaan xubnaha koonfur galbeed ayaa habeen hore kulan isugu yeeray saddexda musharax oo ku dhow isaga islamarkaana uu doonayay in uu kala saaro iyo nidaamka ay doorashada u galayaan inuu xaqiijiyo sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ay soo xigatay warbaahinta madaxweyne lafta gareen ayaa shaaciyay in si buuxda uu u dhisayo xildhibaan xasan cabdinuur xasan eelay oo ah nin dhallinyaro ah oo isaga daacad u ah arrintaasi waxa ay u cuntami weysay aadan saransor kaasi oo gacan seyray isla markaana doontay shahadadaysa isla markaana muujiyey inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka musharax saransor waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa dhaqdhaqaaqiisa madaxweyne lafta gareen oo lama filaan ay ku noqotay saransor waxaa lagula teliyey in uu ku dhiirado shal amba shul waxa uu ka heli doono xilka guddoonka baarlamaanka uusan daba fadhiisan cabdicasiis lafta gareen islamarkaana afar sano kadib lafta gareen uusan madaxweyne kasii ahaan doonin maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaana dadka siyaasada akhriya ay leeyihiin saransoor rajadiisa ma xuma islamarkaana waa nin haddii nasiibka uu saacido oo uu ku guulaysto kursigan wax badan soo kordhin karaa madaxweyne putin ayaa guul weyn ka sheegtay weerarada ka socda gudaha dalka ukrain ee ciidankiisu ay wadaan madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa khamiistii maanta ahayd bogaadiyey waxauu ugu yeeray xoreynta magaalada moripol kadib markii wasiirka gaashaandhigga sergia sogi uu sheegay in moscow ay gacanta ku dhigtay magaaladan <mimitation> dekeda leh marka laga reebo wasaaradda ugu weyn dalkaasi oo xarun halkaasi ku leh iyo sidoo kale warshadda biraha sameysa ee astofal lagu magacaabo sida xogtu ay tilmaamayso waxa uu u arkaa putin in xilligan la joogo xilligii uu ka dhabeen lahaa rabitaanka dadka reer ruushka oo ah in dagaalka lasoo afjaro runtana loo sheego hoggaamiyyaasha dalka yukrain oo ay isdhiibaan lama oga sida xaalka uu noqon karo laakiin waxaa la xaqiijiyey in awood ciidan oo la yaab leh ay la kulmeen ciidamada ruushka oo filayay in afar iyo labaatan saac ay ku qabsan karaan dalka yukrein oo saaxiibbo dhow la ah inta badan wadamada reer galbeedka guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda hagga miidiya ayaad ka daawanayseen muuqaalkan haddii aad dhamaysateen lasii wadaaga asxaabtiina kale maadsanidien